فضل سيدا أقصونا هرودت كان أمو ماري نفتي لكليا وقفكو أنصتي فهمتي إن جريتين كذا أمانا رشي إذا أمتقونا قطسوا ما لمدي إذا أمدد لمدي ذو إن إيتهاي إن إيدتك كلا ساعدو إي وقتك إذا كنتو أنه أوك وقتك أي كليسي إن أي وحكة بدشو وحي أودو أي أطاس ما توحى أي كنتي إن هضن وإنك تكتي لكن هضن ما رعيك تكتي وحنا هل كان هو تعشيننا وإنه ما تهذيل كني سوبرني كان عصديا مذاح سياسيين أقول يهنو أرضي أصحاب أهل إذا كان إنه يسقطوا بن وحين هل كان هو تعشيننا و كنت أهان دكي ولا راح أها هل كا يوكسمايا لو حسوقه لو لاجي قال أهانا قبرنا ولا شيء نأه قلبي ذي همتي كوين تسأل في عنا وآهاي همتي دكينا قال أهان دمرك هذا نالية إلهي وحن وقبرينا إذا الكود إن قبر ودي واسعيو إلهي هذا من رياض الجنة إنه غيّل. I must say that my first encounter with Hodan Nalayeh was through digital media, such as her integration TV program and the social media. I was instantly attracted to her warm and positive messaging and became a follower. And I think this is much, much later than when I physically met her. And I think that is the case with many of us here, that our encounter and our engagement with Hodan was mostly through the social media. Hodan, despite her age, has shown exceptional leadership in transforming the conflict narrative in Somalia. And she has used her platform, having sacrificed the comforts of lives in Canada, to be in the theater of conflict. Sadly, like many others, she lost her life. But she has not a life because her spirit lives with us. One, Hodan. Two, Farid Jama, who happens to be her beloved husband. Hodan, when she was killed, she was an expectant mother. Three, Mohammed Sahal is a journalist. Four, Deq Issa is a humanitarian worker in Ilahi no Hakabriena Gaan Khakdaran ba Hodan you inti kudimate Kismayo Gaan Khakdaran Batishi Ilahi Hogabriena Inu Chenad Gilio Ilahi Hogabriena Inu Bera Ua Aburo Janat Inshallah. In October 2018 she came to the launch of the Kamkunji Innovation Hub in California State. At the end of the event, she came up to me and pledged to come back again and to teach the marginalized young women of Kamkunji how to use video and television to tell their own stories to the world. However, she was able to move on to Kismayo. I was fortunate enough to meet her husband, Farid Jama. In fact, I saw him some few days ago in before he went back to Kismayo in his sleep, where he spoke about his expectations, what he expected that Hodan would be able to achieve, what he was able to achieve, as we have been told here by Mohammed Hassan from our Jama. He had great ideas for the development and upliftment of his community. Unbeknown to many, Hodan had ignited a revolution to democratize the use of television and social media and give voice to the marginalized. She used the new media and turned it into a tool not to amplify the propaganda of the powerful and the rich, but to empower poor, ordinary people and to tell their stories through their own voices. Today, for me, is a day to celebrate and remember her good work. In Integration TV, when I first heard about her, I was at Harvard University, and I enjoyed the conversation of the purpose of creating Integration TV. I think she was addressing a concern of Somalis in the diaspora, for them to be critical and productive members of their society, wherever they are, whether it's in America or Europe. That we acknowledge. Two,
That integration for us also is very critical. As Kenyans, we are people of multiple faith, multiple persuasions, different tribes, but living cohesively as one. Hodan was able to construct that narrative and give us a platform of engagement to look at things positively. She has used her social media platform in not only creating positive narrative about Somalia, but she also educated us what conflict means to the people of Somalia and what healing means to Somalia, particularly for women leadership. This education and information was rooted in the concept of Nakiskadi. This means it was the reconstruction of the narrative of feminism that women can be leaders, that even other men or women can emulate them. Hodan had that exceptional gift. walaalayaal taariikhdooda ku laaban maayo laakiin waxaan aad iyo aad u bartay maalin runtii farxad ahayd maalin ay ilaahay uu qadaray in ay wada jiraan oo ay wada kulmaan oo ay midoobaan laba family oo aanan hore oo horey u kala fogaa waxaad garanaysaan guurku inuu yahay waxyaabaha ilaahay ummaddu uu isugu keeno union ama midnimo marka ilaahay dadku uu midaynayo guurka ugu horeeya waxyaabaha midnimada keena waxaa isku xirmaya laba family familiga wiilka iyo familiga gabadha ayaa isku xirmaya waxa la guursanaya ama isguursanaya wiilii gabar keliya maaha waa laba family weeyaan kanna wuxuu yeelanayaa aabba iyo hooyo iyo walaalo gabadhuna waxay yeelanayaa aabba kale hooyo kale walaalo kale sida laysugu xirmaya dhambaalkaas marka waxaan u gudbinayaa dhallinyaradeena khaasatan wiilasha oo markay rabaan inay guursadaan aanan family aadaynin aanan caadadi u laabanaynin aanan amarka ilaahay ee ahaa ha laga guursado ha lagu guursado gabdhaha ogolaanshaha eelkood aanan raacaynine social media ka soo download garaysanaya gabdhaha ayaa dhambaalkaas u diraya dhambaalkan si fiicana loo qaato walaalayaal maxay ku dhinteen dadka haddaynu u tacsiyeynay Hodan iyo Fariid iyo walaalaheed maxay ku dhinteen dadkan dadba waxay u haystaan dadkii walaalaha dilay waa walaalo ay dileen walaalahood maxay ku dileen laysma weydiinayo waxay ku dileen argagixisada ayaa la iska leeyahay laakiin meesha argagixiso keliya maaha dadkan waxay u haystaan dilkaas inay ku tagayaan janno war soo garan maysaan soo garan maysaan social media ha qaadaana fariinta ilaahay wuu xarimay dulmi wuu diiday ilaahay isaga iska bilaabay wuxuu yidhi waxaan iska xarimay dulmi gardarro inaan idinku gardarrooda addoommadeedii baa tiyine dhexdiinana waxaan ka yeelay inaad isku gardarrootaan xaaraan baan ka yeelay ha isku gardarroonina waa hadal ilaahay waa xadiisulqudsi dadka marka la halkaa ku dhintay waxaa la yidhaahdaa madluumiin waa la dulmay yaa dulmay walaalahood kalaa dulmay waxa ay ku dhinteen waxa la yiraahdaa dulmi dadkii dadkan laayay waxa la yiraahdaa daalimiin ayaa la yiraahdaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ka xaq daran baa Hodan iyo intii ku dhimatay Kismayo gacan ka xaq daran baa dishay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geliyo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beero uga abuuro jannada insha allah